meeshaan dad bulshada qof u shaqeynayo ilaa hadda ma soo marin bulshada nin walba ka shaqeysta waa mashruuc waa kambaniyo oo lagu wareejiyay arimihii bulshada la rabay in wixii systemka nidaamka maadaama dadkii cashuur bixiyaal ay yihiin in ma aragtay xuquuqdii ay ku lahaayeen in loo qabto ayaa la lacagay wax kale ma aha macna horta aad u fiican tahay in cashuur la iska qaado laakiin laba mid ee naqane haddii anaga noo soo naqaneysa lacagtaas ee dawladda qaadayaan anaga waynoo wanaagsan tahay laakiin haddii anaga noo soo naqaneynin ma noo wanaagsan bulsho ahaan waxaasi wax wanaagsan muu aragmo haddii run sheegaan shaqaal hana siiyaan wax waa barane waxa waaye wadanku iska joogna waxa kusoo kordhinoona ma leh wixiisina waanahe lacagdee in laga qaado qofka lacag in la siiya faa'iido ugu jirta ma qof lacag in laga qaado faa'iido maba ku jiri karta ma silay wax laga qaadooyaa marka faa'iido ma ugu jirto maamulka gobolka banaadir ayaa dhowaan bilaabay diiwaangelinta qoyska iyo shaqsiga taasi oo looga gol leeyahay helidda xogta shaqsi kasta oo ku sugan gudaha magaalada muqdisho haddaba siday u arkaan shacabka muqdisho maxaase faa'iido ku jirta diiwaangelinta qoys kasta waa kuwan qaar ka mid ah shacabka muqdisho oo ka dhiibta aragtiyo kala duwan diiwaangelinta ceeb ma aha waa lagu dhaqmaa dadkii in la diiwaangeliyo oo sistemka loo ogaado nidaam dowladeed laakiin muwaadin soomaaliyeed oo canshuur bixinayay oo gurigiisa canshuur laga qaaday oo canshuurta iibka laga qaaday oo gaadiidkii laga qaaday haddana in la yidhaahdo $10 keen adeer waa waxaan munaasab ahayn bulshadana u wanaagsaneyn taasna waxaa asal u ah oo sababta keentayna waxay tahay walaal waxay dhahaan sideedaba waxyaabaha asbaabta keenta inaan fashilmano asbaabta keentay inaan dibdhac nagu dhaco ahamul asbaab alfashal ama ahamu asbaab ataakhur waxa keenay waxa weeyaan isnaadul amri ilaa gayri ahli dad aan ehel u aheyn inay dad hoggaamiyaan ama ay xafiiso maamulaan ama ay golo wasiir ka mid noqdaan ee ehel u aheyn ayaa walaal ma aragtay madaxweynaha oo wakiishay xindaabkana ma aragtay ayagoo u dhiibtay iyo ma aragtay wixii su'aalo ah iyo wixii ma aragtay bulshada dhexdeeda magaalada dhan waxaa loo soo sawiraa marka lambar 4 iyo halka oo asagoo ku jiro kaliya taasaa sababtay warkoo kooban waxa weeyaan meeshaan qarashada loo baahan yahay macle meeshaan dad bulshada qof u shaqeynayo ilaa hadda ma soo marin bulshada nin walba ka shaqeysta waa mashruuc waa kambaniyo oo lagu wareejiyay arimihii bulshada la rabay in wixii systemka nidaamka maadaama dadkii cashuur bixiyaal ay yihiin in ma aragtay xuquuqdii ay ku lahaayeen in loo qabto ayaa la lacagay wax kale maaha macle waxa oo faa'iido walaal ma ugu jirto ma fahantay inaa guriga nool imaa noola xisaabiyo waxaasita xaq ma u lahaa adhila aan ma ila fiicno maadaama oo shaqlaan waddan ka jirto ardayna aana waxaan aa barane haddana oo shaqana helayno waddankeena oon iska joogno guryaan haddaa joognana aanoo dhahaa lacag keena la xisaabinaayo waxaasit wax wanaagsan muu aragmo haddee run sheegaan shaqaal hana siiyaan wax waa barane waxa waaye waddanku iska joogna waxaa kusoo kordhinoona ma leh wixiisina waanahe isdhaho micnaha haddii oo qoyskii waa diiwaangeliya micnaha dadkii isku mid maaha moogta dadaan usboos degan dadaa kira degan dadaa micnaha soo barakaceen oo micnaha oo masaakiin ah marka dad micnaha waxaa laga yaabaa xalayaa booskiba waxaa laga yaabaa inay shan qoys ku dhex nooshahay oo ilmahooda ilmaysii dhaleen oo joogaan haddii la dhowa la xisaabiya faa'iido ku jirta intee baa marka wallaahi xasdii galaa taasi qalad waa wallaahi haddii laysdhaho qoys oo shan qof ood ku degan oo galataa iyo qoys waxaa arkaysa oo biyaano taagan oo hal qof oo iskaaga degan dadkan isku mid maahan haddii micnaha qofti biyaano taagnanayso iyo hal qofti hal boos isku celceliyeyso haddii la dhahaayo waa la xisaabiya wallaahi baa taasi wax wax jira maaha haddee haddaa lasoo dhaafnay canshuurii mootooyinka waani ra'yiga haddaa ka hadlo meeshaas wax faa'iida ugma jeeda awalkii hore waa isguursan jiray lacagna ma laga qaadan jirin dee qoysiskana way dhaqmi jireen marka meeshaas faa'iida kama arki lacagdee in laga qaado qofka lacag in la siiya faa'iido ugu jirta ma qof lacag in laga qaado faa'iido maba ku jiri karta ma silay wax laga qaadooyaa marka faa'iido ma ugu jirto dee canshuurta maxaa lagu canshuuraa qofka asaaba laga yaaba inuu baahan yahay mugta qof baahan maxaa canshuur laga qaadaa qoys masaakiin oo maanta waxay cuni lahaayeen aysan haddii inta loo imaado la canshuura lagalaga qaadaa dee taas waa dembiye horta aad u fiican tahay in canshuur la iska qaado laakiin laba mid ee naqane haddii anaga noo soo naqaneysa lacagtaas ee dowladda qaadayaan anaga waynoo wanaagsan tahay laakiin haddii anaga noo soo naqaneynin ma noo wanaagsana bulsho ahaan kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga uga adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet